magaalada qardhe xarunta gobolka karkaar ayaa xaalay saqdi dhexe waxa ka daay roob mihigaan ah roobka ayaa ku soo rogay biyo walaweysan jirin wax khasaare ah oo ka dhacay xaalay roobkii ka daay magaalada qardho laakiin waxa walaac weyn laga qabaa in roobabka dambe ay soo socda ay iyagu geysan karaan khasaaro ma hadaba magaalada qardhe ku taalo meel godan ama biyo mareen ah biyaha magaalada qardho alaaba khasaaraha gaarsiya ayaa ah biyo marinkoodi laga xirtay markii ay waayaan meel ay maraan waxay dib ugu soo noqdaan gudaha magaalada qardho kuwaas oo khasaare gaarsiya bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada qardho dawladda Puntland ayaa wali wax war ah laga haynin sidii xal loogu heli lahaa biyahan sanad walba khasaaraha gaarsiya magaalada qardho iyadoona saadaasha hawada ee dawladda Puntland ee maalmo ka hor sheegtay in roobab mihigaan ay ku soo fooleeyeen gudaha Puntland sidoo kalena ay wacyigelin iyo dardaaran siisay dadka degan meelaha ay biyo isugu yimaadaan waxayna u sheegtay inay ka baxaan hase ahaatee magaalada qardho oo ah magaalo weyn oo qadiimiya ayaa waayada tan dambe waxay marti gelinaysaa daadadka iyagu khasaaraha naf iyo maalba isugu jira ka geysanaya gudaha magaalada qardho gudoomiyaha golaha deegaanka degmada qardho cabdi siciid qaala ayaa ka warbixiyay xaalay roobkii ka daay magaalada qardho waxaana gudoomiyuhu uu ku daray hadalkiisa dhaqaalihii lagu maarayn lahaa daadadkan ku soo rogmaaya magaalada qardho inay gacanta ugu jiraan dawladda Puntland ka gola deegaan ahaana aysan wax door aysan ku lahayn sidii arintan xal waara looga gaari lahaa waana kan isagoo ka hadlaya bii xalay ku soo rogmay magaalada qardho bii xoogan bii ahaayeen laakiin wax khasaare ah mid nafeed iyo mid maal midna ma aysan geysan marka laga reebo in socodkii magaalada hakiyeen baabuurtii wadada dheer isticmaalaysay iyo inay keenaan dhoobo aad u tiro badan guryaha iyo ceelashuna qaarkood ay biyo galeen oo isku darsameen sidoo kale aanu hadda wacyigelin baan sameynay kala duwan maalmihii la soo dhaafay arinta ku saabsan daadadka qarar ku soo noqnoqda waxa ugu horeeyay markii hore daad qarar ku soo dhacaan 2020 bishii 4-teeda oo hadda laga joogo 3 sano oo xiriir ah ilaa waagaas waa markii 3-aad oo daad ku soo rogmada magaalada qardho waxa meesha laga saaray doorkii golaha deegaanka iyo kii gobolka meesha waa laga saaray markii 2-aad oo aan nimiba waxaan waqti geliyay sidii doorka degmadu u soo noqon lahaa biyaha magaalada si degdeg ah looga maareen lahaa ilaa 3 jeer oo madaxweyne aan kulanay qodobada aan ka wada hadalnay 2-aad waxa ka ahaa arinta biyaha iyo in la dadajiyo biyaha magaalada si looga maareen lahaa hadaba shacabka ku nool magaalada qardho oo markasta iyagu dira walaac sidoo kalena dawladda fariin u dira ayaa maray la hadlayeen warbaahinta waxay mar labaad ku soo celiyeen in biyahan xal looga sameeyo calaamayn xal 8 saac biyahan soo dhaceen ilaa hadda ay soconayaan oo xoogooda walu ay marayaan wadada halbowlaha ahayd ee gobolada isku xirjirta dalka ay xayiranta socodkii gaadiidka dalka mari jiray wadada isticmaal jiray bulshaduna ay ku kala xayirantahay goobaha ay kala deganayd baabuurtii magaalada xoogoodii baabuurtii waa way qaadeen hadda kanana iska leh halka yaala baakinkaas MBA ka soo qaadeen halkani gaaray ka dul saare sanadkii hore oo u horeeyayna saas oo kala midbeesaas oo laga qaadeen marka waxaan rajaynaynaa insha Allah xal in loo sameeyo biyahaas hata gaari yeesh oo weyn oo xamuulka hayeen oo safarka dheer oo weyn gal jir alaab soo qaadi jireen oo u safar jireen magaalooyin goobeen waxay taagtaagan yihiin ku soo maray dawladda hoose ilaa aagasna way safeen ilaa al-aamin way safeenayeen kor ilaa maad oo dhan u sugnatay halka aad aragtaan waa magaalada qardho waxa xalay ku soo fataadmay daadadkii hore ka mid ah alxamdulillaah cid horta waxyeelo kuma gaarin oo wax dhimashaa lama sheegin laakiin khasaaruhu badanaa markii bakhaarada iyo la eego waa badan tahay marka ilaahay waxa ka rajaynaynaa in ilaahay intaa in ka kheyr badan ilaahay inoo ka dhigo waxaan dadweynaha reer qardho waxaa ka codsanayaa dhammaantood meel kastay joogaaniin inay biyo xiran sameeyaan oo meeshaan aad ujeedaan hadda biyuhu marayaanin waa wadadii halbowlaha u ahayd suuqa malaan hadda meel la maro khadre waa beri ciise saab tv magaalada qardho waw maasha allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa